magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo badiba ay ka soo qayb galeen haldoorka Soomaaliland, taasoo xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku soo dhoweynayay. Murashax Dr. Ciise Kaydo oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Qoorgaab oo isaguna u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo Cumar Maxamed Naaley oo isaguna u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee degmada Balagubadle. Munaasabadda loo sameeyey ayaa waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani uu sheegay in uu hore beeshan ugu aqbalay murashaxiintan, isla markaana maantana uu ka aqbalayo. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay cuqaal, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo aqoonyahan kala duwan oo ka hadlay murashaxiintan ay beeshu ku wareejinayso xisbiga mucaaradka ee wadani. Waanu guulaysanayna, waanu waataa inay saddexdiba soo baxayaan oo soo saarayna saddexdiba. Waxaan leenahay aynu isku taagan wadno waa soo maray xisbiyada, maxay qaarkood madaxda. Waxaan u baahanahay inaan carruurta aan waxbarashadeedii la ildaran lahay inaanu ka baxno oo dawladda maxaa hayday laga qaabisho aanu helno caafimaadkii oo isna nagu culus. Haddaanu shacbiga nahay inaanu helno wixii dawladda laga heli jiray baan u baahanay. Waxaanu idinku baaqaynaa oo idii sheegaynaa inaanu ugu niyad samaataan soo ballankeenu ila kala mara kala qayb geysamay haddaanu nahay beeshatan. Saddexdeedan musharax aan Cabdiraxmaan iyo xisbigayga iyo guddoomiyaha uu sheegayaa waxaa guddoomiye lagu soo furay abtiyaaladii dadkii u qiimaha badnaa. Waxaan ilaahay idinkiisa idiga baryayaa saddexda uga baryaa inay guulaystaan idinkana saxab laydiga baana codda laydiga baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo ku xidhan inaynu si buuxda u fowdayno. Cabdiraxmaan, saddexda nin ee garbahaaga maanta fadhiya waa saddex ay beeshu u soo naqaysay ka Hargeysa ahaan, ka qaran ahaan, iyo ka xisbi ahaan bay inagu yiliyaan. Codku inoogama baahnaa maanta sacab iyo hiib iyo in sacab iyo inaanu maanta hoteelkan maagoon isku soo buuxinan. Waxay nooga baahan yihiin hiib iyo hooyo fardi maalinta inaynu fadkeen ugu wada codayno. Waxaa qaadaysan waa xil saddex cunuga, waa xilaa ilaahay u qaadaysaan, waa xilaa ummad baahan u qaadaysaan. Annagu diyaar waxaanu idinlanay fartii iyo codkii iyo ilaha qaar waxaa matalaya xildhibaano soo shaqo tagay, dadka qaarna waxaa matalaya xildhibaano Dr. Ciise Kaydo ka ah. Taasina waa wax weyn. Waxaan u arkaa qarankana way u yiisay, deegaankiina way u yiisay. Waxa Allaah uu soo bixi doonaa iyagana dardaarkan siinaya waxa weeye xisbigu wuxuu idiin soo doontay inaad ogaataan, wuxuu idiin soo doontay dadkan iyo dalkan bay idinu shaqaysaan. Guddoomiye, waxaan ku sheeganaa xildhibaanada halkan fadhiya inay yihiin xildhibaano aan ku soo xulnay karti, aqoon, daacadnimo. Haddii aan kaageer warramo xildhibaan Khadar Qoorgaab, guddoomiye madaxweyne oo xagga waxbarashada soo wada qaadanay, waa aqoonyahan dhammaystiran. Saddexda musharax waan leeyahay, insha allahu ilaahay uu idin soo saaraya. Marka ilaahay idin soo saaro, ha noqonina idinma soo shaqo tegin. Dhinaca kale, waxa isaguna halkaasi ka hadlay murashax Ciise Kaydo oo ku hadlay afka murashaxiinta maanta xisbiga wadani uu soo dhoweeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan idin sheegaa xisbigan markaynu ku biirnay, inaynu ugu biirnay inaynaan noqon marti sidoo xasan uu sheegay, waayo marti ma noqon karno. Waynu ka baaxad weynay wax marti noqda. Waa xisbigeennii iyo taageerayaashiisana ay ogaadeen kursigan xildhibaan ka golaha wakiilada hadduu ilaahay u guuleeyo ma noqon doono kursi aan anigu leeyahay. Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cirro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxaan kaloo ilaahay ka baryaa inuu fududeeyo hawsha adag ee ka horeysa. Hawsha guushaheedu waxay ku xidhan tahay sidaynu u wada shaqayno ula shaqaysaan xildhibaanada. Waxaana ugu horeeyaa in la xaqiijiyo, la sugo in kaararka la qaato codaynta. Marka guud ahaan musharaxiinta taageerayaashooda waxaan leeyahay kaararka ha la qaato oo qof waliba ha sugo
إنه كان فيك عدين يكون يسد كمية هايستو. محمد آدم إسماعيل محمد شقلان وركب الشو هرقيسة. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي أوردن $7 او كلية. هذا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو واتلسوم